kulanti wacan oo wanaagsan kusoo dhawaada telefishinka s n t v london barnaamijka waayarag s n t v london idinka imaanayo. barnaamijka waayarag waxaa martay inuu ugu ah qaybtan aweys sheekh maxamed cabdullaahi uu soo dhaweynayo oo halka kusoo dhaweynaya anigoo aweys maxamed waa suge waa heer sare wey barnaamijka ku jeclaha maanta laba aweys baa fadhida aweys sheekh maxamed cabdullaahi aweys maxamed waa sugi uu soo dhaweynaya aweys sheekh maxamed cabdullaahi daawadayaal waa laba aweys ee doonaysa caawa halkan inayna kusoo bandhigaan yani saaxiibkee waa samigay baan uraada aniga samigaan ugu caa markaas markaan arko ee runtii qeyb aada aada u jeclaan doontaan caawa ee ku saabsan xabsiyada dalkan soomaalida ku jirta dhalinyarada gaar ahaan tabab waxa la siiyo gudaha intay degayihiinin ka shaqeeya ee muddo dheer ku dhex jiray ee hadda kaba hor barnaamijyo badan ka sameeyey meelo badan ee laga wareysto yacni dhalinyarada xabsiyada ku jirta soomaaliyeed ee dalkan ingiriiska xaafadda la yidhaahdo feltham xabsiga ku yaal galbeedka london ayuu ka shaqeeyaa. aniga halkaasaan kusoo booqday dhowr goor tababar halkaa lagu qabtana ka qayb galay oo gadaal baa ka sheegi doonaa oo la yidhaaha mentoring af soomaali saa noogu macnaa hadhowdi horta intaan bilaabin marka aweys maxamed sheekh cabdullaahi aweys maxamed sheekh cabdullaahi soo ma saxda aweys sheekh maxamed cabdullaahi sax saaxiibkii ana aweys maxamed waa suga waxaan kuleh kusoo dhawey barnaamij aweys barnaamijku waa yarag caawo tafadal. aada iyo aada umaadsan tahay samigay aweys maxamed waa suge maasha allah waa ku dhowahay. aada iyo aadaan kaa mahadcelinaa iyo telefishinka caalamiga ee somali national t v waa runtiis somali national t v waa caalami waa america north america canada u s a yurub asia africa ayaa laga daawadaa taas kulli waa wada ognahay. waxaan caawa taaban doonaa marka aan isla qaadaa dhigi doonaa aniga asiga aan halkan u faa'ideyn doonaa waaridiin badan oo na daawanaysa caawa oo yurub degan america meel walba degan iyaga iyo soomaaliyaba yacni gaar ahaan waalidiinta halkan ingiriiska ku nool dhalinyarada soomaaliyeed ee xabsiga ku jirta ee magaalada london xabsiga waa xabsiyo badan baa ku yaal runtii laakiin midka asiga oo ka shaqeeyo ee la yidhahda feltham dhalinyarada feltham prison feltham prison la yidhaha feltham prison baa la yidhaha waqooyiga galbeed galbeedka wuxuu ku yaalaa magaalada london. marka runtii halkaasuu ka shaqeeya muddo uu ka shaqeynayay marka waxaan rabnaa inaan ka wareysano runtii bal ka waran xabsiga runtii goormaad shaqadan bilowday ururka aada u shaqeysana isha goormaad gashay magaciisa maxaa la yidhaha coblansalyar umalaynaya guud ahaan bal in yaroo horta kooban oo warbixina naga sii aada mahadsan tahay. aniga horta waxaa ahay chaplain chaplain haddaa aan u macneeyo dadka macnaha badanaa waa sida imaam oo kale laakiin af carabiga cinaaya ruuxiya ayaa lagu yidhaha netherlandka waxay dhahaan khestlek ferzorher markaasa netherland waa ka shaqeyn jiray marka ingiriiskana chaplain ay dhahaan marka soomaali waxaa la dhihi karaa dadka xabsiyada u qaabisan aqiidada ama diinta wacdiga maxaa yeele qofka markuu xabis galo khaasatan wadamada ingiriiska wuxuu leeyahay qofka xuquuq badan iyo choice marka qof muslimna xabsiga soo geli karo qof kristana soo geli karo qof aan diin lahayna soo geli karo marka waa inuu leeyahay qof u jooga dhinaca aqiidadiisa. haddaan wax yar aan sii ballaariyo aniga meesha waxaan u joogaa markii qofka lasoo xiro oo muslimiinta oo dhan oo soomaalida maadaama boqolkii boqol aan muslimna ay hoos imaanayaan inaan kala taliyo governorkan madaxda meesha number one halaal food ilmaha inay cunto halaal quutaan inaan inspection ku sameeyo oo macnaha baaritaan ramadaanko kale markii ramadaanka la gaaro kale in rootada dhan la bedelo macnaha timetable-ka waqtiyada ay cunto cunayaan waqtiyada qofkii sooman qofkaan soomaynin for example haddii qof asoo xabis ku jiro geeri loosoo sheego kale manaa qofka hadhow u sheegaya aniga waayo oo qofkaas niida u dhisaayo marmar xataa waa la samayn karaa haddii rabaan qof xabis ku jiro inuu guursado waa la ogol yahay oo waxaa la casuumaa dadka councilka marka
ina nikaha imaamida sameeyaa xabsiga lagu qabanayo lagu sameeynaa marka waa suurgal waa taqdid suurgal waa tahay marka maadaam anaga imaamiyada oo masajidada wax kali aan kaga dubanaa waxay tahay waxaan la diil gareynaa dad xabsi ku jiro afka la qalaad waxa lagu jiraa vulnerable qof looga baqay ama inuu islaawo ama nolosha ka dhaco ama nolosha noo ama isdiilo marka dadkaas aan loo baahan yahay in la joogto because sanooyin badan oo ku xukuman yahay ama waxa laga yaabaa xabsi uu ku jiraa xurriyadda ma haysto inuu xanaaqo inuu macna frustration dilo inuu wax walba sameeyo inuu wax badan u adkeysan waayo marka dadka oo chaplaincy training badanaa la siiyaa marka in qofkaas aad dejisid aad dhageysatid marka taasaan u joognaa marka chaplaincy-ga waa imaam ama wacdiye hadda saan fahmnay oo xabsiga ka shaqeeya xabsiga masaajid baa ku yaala ku dukada anigaaragtay masaajid baa ku yaala xabsiga churchina kiyaasadina waa ku taallaa oo marka qolo walba diintoodu waxoodi bay leeyihiin marka ururkan marka ma xabsiyada dhan miyaa oo saas uga shaqeeya waddankan ingiriiska dadka xiran boqolkii hadda 15 muslimiin waaye macnaha dadka muslimiinta waxay xabsida soo gelayeen 20-30 sano ugu dambeeyey ay soo gelayeen marka waxaa la doorbiday in dad caqiidada islaamka yaqaan in loo shaqaaleeyo muslimiinta ilaan awl waxay ahayd hadda ingiriiska iyo walishka england iyo walish scotland ma ogi maxay le jurisdictionkooda ama sharcigooda gooni waaye laakiin england iyo walish xabis kastoo ku yaalo oo aan nin imaam ka shaqeynin ma jiro maxay qofka markii la xiro waxaa xaq u leeyahay diintiisa cunto inuu helo saddex jeer quraac qad casho inuu helo maxay dowladda qofka markii xirto gaajo ma ku dili karto caafimaadkiisa in haddii uu mental health oo madaxa wax ugu leeyahay hadduu dentist u baahan yahay haddana hadduu u baahan yahay cunto xalaal inuu cuno dowladda adaa xirad waxaa jira qolooyin badan oo dowladda dacweynayo macnaha ninkan adaa soo xirtay waa inaa keentaa cuntadiisa xalaasha marka xabiska aan joogno inspection aan sameynaa ciyaalka ay arka xataa waxaan ka ilaalinaa wax la yihaahdo cross contamination macnaha qaado cunto doofaar lagu qaaday maraqeeda dhibic kasoo dhaco inuusan kii xalaasha ku dhicin macnaha separation waa la kala ilaaliyaa marka meeshaan u joognaa marmar waxaan u joognaa ayaan waxaa jirtay xabiska xoogaa problem yar kiimid oo ah dadka muslimiinta markay imaanayaan khaasatan dadka ragga ah waa aragta adiga back search lagu sameeya qofka waa la baaraa marka waxaan u sheegnay oo macnaha qof kasta oo dadka officers ka meesha ka shaqeeyan train waxaan ku siinay caqiida walba inay bartaan qofka muslimka ah adoo kale hadaa timaadid oo muslim ah inay ku dhahaan hadday gabar la calamaanta ay ku qoran tahay inay ku tiraahdo haddii aadan habi igu ahayn waxaan u yeeraa nin qof dumara ku baaris qof ragaa ku baara ragga tahay ha awal laakiin waxay ahayd waxaa lagu dhihi karaa qof dumara ku baara haddaa rabtid okay haddii kale noqo hadda ma dhici karto shuruucdi la bedelay marmar ay isticmaalaan marka qofka muslimka waa u sheegnay madaahibta qaar ayaga u arkaan inuusan taaban qaar waxay leeyihiin markuu qoyan yahay laakiin waxaan banira duuba qofkii dhowa ay marabi waxay soo gadeen xabiska darbaal weyn oo qofka lagu daboolayo si uunan eyga ku taabanin marka dhinacaasna waxaa u joognaa tal ahaan waa soo arkay aniga daawadyaal xabsiga training baa kusoo qaatay oo mentoring baa la yidhaahda waa ama jablansa runtii oo ah yani in yani ilmaha soomaalida meesha ku jirta ayaa waxaa lagu tababaraa hadhowdii adiga waa la nooshaho waa soo arkay masaajidka xataa wasalaada asaana dujiyey maalin buuna dujiyey waa xasuustaa awais laakiin waxaa la qaataa tababaraa meesha la qaataa oo ma aragtay ku saabsan mentoringa ah intaan mentoringada gaarin dhalinyarada meesha ku xirna hadda xabsigan feltoham la yiraahdo ee ku yaala waqooyiga london aan u malaynayaa 10 sano ugu dambeysa ayay bilaabeen dhalinyarada soomaaliyeed in la geeyo ka hor ma ogi aniga
ميقر دليل أبغى كوجر تمر هالقياس إن رنتي الصومالي هان أنا بدنا أقفك مركو يمارد جنسية سلويدية صح الصومالي دو أعتقد باسبور بريتش وطن صح قار بدنا باسبور يوروبي أنا وطن من النرويج وطن النرويج هولندا من هولندا غير بوراوين عليا ما كهربوا هدا كرادة ست جنسية الصومالي ما كوس صباح وحكوس صباح أنت يا الصومالي وأنقول باسبور قانونين أم أود أيقوه وين لكن لكن أنا جوا فاهمة إلين إيش أتكار كذا أنا ترين كرت أنت ماشي كونه ما جا عنك فاهمة ما كهديلا فيريو حبس كتوصل أنا هدك الشقي وكله إن مسلمين تا وحالا ذكر إني يهين سدح مال هالمال إني مسلمين مسلمين مركا لا ده مركا عرب كلية كجرا everything يو أي نوع لكن سومالي ماذا سومالي ده أنت سو one third أو سدح مال سدح دولار هالدولار كي أي بقول كي وحكيين سومالي ده صدنا إلى أفرطن صدنا إلى percentage أنا ده أفرطن أنا وا percentage واسك الله بعطيني سديات مال هسبا كوتش مركا ده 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 أنت قلنا حيسنا كانت قياس دادو لبقى بوا حبسكيه قيب جوفينال ليرا و شاني توجر الى تدوي توجر تينيجر اسميه شاني توجر الى ودن كان انجليزي ولا اركرا شاني توجر ور اجائب بنا كلمه وحال يا با يانج ادولت و سدي توجر الى كويلا توجر الير دو وين بالي ادي كويلا تن و دافو عنق حبسيه دد كو وين لو غدنا marka labaas qayb u badin yihiin iyo u badin ma waata marka runtii aniga maalin baan u tagay oo aan raacay urka 2012-13-14-14-14 maalinna xikma qolal la oran jiray dhalinyaro ah ayaan idinku bashi wax xusta ee dhalinyarada waagaas yani aad baa la sheekaystay af Soomaaliga ugu sheekay iyo maartay sheekha xariirti aad bi maalintii uga helay dhahay dhaqankii nolosha Soomaalida ana uga sheekay runti dhalinyarada maasha ku jirto maxaa marka maxaa lagu soo xidhaa mana dambiyada ay soo galaan Soomaalida dambi oo khaas oo ah majro waxay la wadaagaan waxa maasha ku jiro dhan muslim iyo gaal laakiin average ahaan waxa u badan dhalinyarada dragiska baashina asta ma asta loo yaqaan na asta baa u badan waxa ku xigo robbery wax ay dafaan ama xatooyo weeyaan dafid iyo maartay كدب وا إماكرا قف أو دل سكوداي دل وها إماكرا كوفسي سكوداي كوفسي وها إماكرا محدان وحيا ما أغير معنا أو ودن قف كل وحيرك روحه تاي هذا بابور وضي ليس الآن إنشورنس الآن بين عكل وحلقي يا بقار إن لو سحر أيقو بدم ببجلين وحلي هذا wrong time wrong place وكذا وقت قال هذا إيميل قال marka waa jawaata marka aways waxa weeyaan marka waa dhalinyarada muslimiinta dhan baad qabilsan tahay marka ma aha Soomaaliyeed kaliya muslimiinta xabsiga Feltham la yiraahdo ee ku yaala Hanas Feltham galbeedka London Hanas loo dusha sare aniga daris baan lahayn ayu ka shaqeeyaa marka waxa la yiraahdo mentor alira mentor waxa weey hadda sidoo sheegay yani waadinta xiriirinta madqana dadka كلجيس ما أهن تتبذنوا يعني وعدانا عربا سوجيرو وتو معلمين ساسوكر وعديال أوه دت كاس حيرنا ودلين يرد الدين تكرسا وحرب كرسا دت كي وحلا سعتينا دلين يرد بتقان هالكاس كوجت كوار مرك دلين يرد وحبر الشدود إن كوا هاد أو دابير أو شن يتبن إلى تدو يتبن جركة وهي قصبينهين full time education حبسك قديس حبسك معناها انها الدورة بالجي سي اس سي حبسك كل احسن ما يكون شهاده دوسي صار ها معي لاني قار وحاركي ايقول دقينا ان يير 9 يير 10 وكله ان السحري ماشي كو سي ودا كلام كو قصبين واضح لكن مركو 18 سنه كوين ياهي الى كو لا تنجر ما كو قصبنو لكن هدو ربو وحن لينا فوكيشنال تريننج فرسموينا لما حرفه ويان حرفه صح وحا كميده تمجره انت كاريسكي مكانيكي دي كمبيوتركي انا انت سودن حتى بيري على بركه هورت كلتشر بيران او لو سمي ماركينو ايام سود افريكا وكان اكزاكتلي وحو كو دادانو اكزاكتلي بالضبط موسكي بحيابا هيا يا كبار ير رينج مارس وحي بالا بريد وحاس على بريد وقفك معنا وقت في عنسي وشهاده توا كسوق هذا كرامش ودكس كده حديث اه حبس كده حديث مرك معلمين ادب دوقت فات معلمين ادب دوقت ما اسكولات كده ماشي كفر اكزاكتلي مرك اوركينا وحاس اوركاس انا ان وحنا رياده فيلتم كوميونيتي تشابلن تراست أنا دينا عوحة أجوغنا في دولة دا إنجريسكا
daraasad ay sameysay waxay aragtay markii ay dhalinyarada qaastan markii la sii daayo way u soo noqdaan habsiga macna waalidina cunuga sanad gudhiisa boqolkiiba konton lixdan waa soo noqonaya habsiga ku soo noqonaya wala soo xiraya mar labaad maxaa ugu wacan sababta maxay tahay markii daraasad badan la sameeyay waxaa la soo ogaaday todoba shay haduu qofkaas helin waxa uu u nugul yahay inuu soo noqdo seven pathways ay yiraahdaan waxaa ka mid ah number one haduu qofka lacala waxaa la fiirinaa inuu accommodation guri inuu leeyahay ama haddii waalidkiisa ay qol siinayaan ama haddii hostel uu degayo ilaa qofka inuu address lahaadaa haddii kale homeless uu maqanaa waxbuu dabamarinaa wala soo celinaa waxaa kaloo ka mid ah inuu qofkaas income leeyahay dakhli soo galaya maxaa dhalinyarada waxaa aragtay rekoorkooda waa xun yahay qof shaqo siinaya male laakiin dowladda waxay u reserve garaysay dhowr shaqo oo adiga iyo aniga oo kalemana la siinaya waxaa shardiga ah inuu xabsi soo maray waxaa ka mid ah self employed hadduu rabo inuu iskiis u shaqaysto yaa waa la tababaraa hadhuu xataa waxaa la siinaa deen waxaa kaloo ka mid ah meelaha dhismooyinka waxaa ka mid ah meelaha railka iyo trinooyinka meelooyinkaas oo dhan shaqo waa laga heli karaa oo waxaa loo reserve gareeyey dadka xabsiga soo maray waxaa kaloo la fiirinaa macnaha waa badan lakin aniga meeshaan kaga soo aadna waxaa la yihahdaa ATB waxay utaagan tahay attitude thinking and behavior macnaha qofka fikirkiisa iyo anshaxiisa iyo siduu dhaqmo dhalinyarada asoo yar wuxuu iska aaminsan yahay asoonan shaqaynin inuu lacag badan helo inuu baawur qurux badan wado inuu asoona haysan ama asoona fahmin familka uu kasoo jeedo macnaha aabe iyo hooyo waa isna qaanaa kulligeena tabarteena inta lacag aan qaadano hadduu cunuga ku fikirayo maanta keliya millionaire noqo marka taas in laga baabi'iyo oo la baro horta waxaan process inuu soo qaadanayo waa tahay marka yani tababarka xabsiga lagu baxsho oo bil walba marba la qabto aan u malaynayaa oon ka qayb galay aniga oo mentoringada ah oo ah yani tababar loo tababaraya dadka caruurta markay dhalinyarada markay xabsi kasoo baxaan yani sidii yani loo habeyn lahay qolo walba la siiya soomaali kaliya ma ahan xabsigaas oo haddii aad doonaysaan inaad ka qayb qaadataan tababarka noocaas oo kale mentoring alida asagana waa mentor qofka sameeya marka fadlan la soo xiriira SNTV London waa suge marka aniga idinku sii xira insha allah idinkiisa marka tababarka maxaa lagu bartaa tababarkaas waxaa la baraya horta waxaan waxaa la yihahdaa community engagement waxaa bilowday wadanka Canada Canada bilowday maxaa yeele communityga waxay leeyihiin resource badan manaa resource ilo dhaqaale badan ay leeyihiin waxaa ka mid ah masaajidyada yaa yaalo dukaamada yaa yaal dadkiyaa joogo marka dowladda waxay tiri dadkan ha laga faa'iidaysto marka aniga waxa shaqooyin aan qabta waxay tahay mentor saan raadiyaa dadaan raadiyaa adigba saasaan isu helay ciyaalkan markii la deeyo si aynan dadkii shalay oo u sabay inay xabiska soo galaan aynan gacantooda ugu dhicin qof aan tababaraynaa tababarka aan siinayna waxay tahay mentor trainer la yiraa waa hab professionalism hadhowna certificate aan siinayna shahaado waxaa la baraa macnaha se ula diilgaraynay qof xabiska ku jiray manaa inaadan judge garaynin inaadan dhihin saan baa tahay inaad dhegaysatid body language-ka lagu baraa qofka befriend saaxiibaa la naqanaya intuu xabis ku jiro maxay le ciyaalka markii lasoo deeyo dignity leeyihin ilmaha waa xishoonayaan manaa xabistaa kasoo baxda hadii la yihaa qofku cuqdoqaba laakiin haddii oo communitiga ay u yimaadaan intuu xabis ku jiro ay masaajid kula dugtaan ay soo salaamaan hadhow marka markuu banaanka baxo ninkii dukaan lahay inuu shaqo siiyo kii maqaay lahay inuu shaqo siiyo kii maxay dhahana dhalinyarada saas mentoriska waa intaas marmar haddaan shaqo ahayn hataa waxaa sameynaya sign posting waxa la yihahda refer waa uu refer garayne meel hebel ha maxaayle dad badanaa jiro oo rabaa inay ciyaal ka saacidaan marka waa waxaa leedahay meel hebel ana tusaalan ku siinaa wiil waxaa jiro deen badanaa lagu lahaa xabiska maxaayle markuu galaay deentii wax ka xiri male wixii waa sii korodhay waa sii korodhay markii lasoo deeyey qolooyinkii waxaan ogeyey kuwaan advice biruga ana ogeyey marka wixii aan ka dhaadhicin waa laga cafiyey lacagti marka waa la samayn karaa marka ummad walbana ummadeeda maxaa ku ashiyaankii saacidaan ana hataa wuxuu ileeyahay qof asian igu soo mataanay
marka Soomaalidu dad aan ku mutaanay oo badan ma hayo مسايت كان ريجنس بارك وقتها مكدل يردا مركي حبسي كسو بحضو توبر كاسو هو أنفع هذا دار وديار سيدان دقي سنبا ويس أونو شيء يعني إن دتك لو توبر اللي يردا مركي حبسي كسو بحان إني أجهيان يعني شقة يجوري يدكتور يوقف وسميان جيب دكتور كيس لوجيو عفمات كيسة يحبيان يوحيالك لو كدوانو يعني وحب رشيدي سي نورشي سي وحيي سي مارد marka ka waran marka guud ahaan hadda marka aad eegto imi dhalinyaro baa ka faa'iideystay barnaamijkaaso yaani ururkaan jablansiga ah ururkiina adiga aad ka mid tahay u shaqeeyso xabsiga ayuu maalin walba tagaa ku shaqeeyaa dhalinyarada yaani oo salaada dujiyaa oo yaani loo imaanaa wax u la weydiinaa oo isku xira dhalinyaradii iyo wax u dhaxeeya iyo xabsigii community u dhaxeeya marka waa shaqo aad u ballaaran maalin walba dhowr sano ka shaqeynayaa oo is marka كور مرك محال يعني أنت نم سأل لي ربك فعليست إن يالك سؤال في عمر يالك مكي كجيران حبسك كل واحد حكوميين أنت السنة قفك سو سعر كرملا إن إذا مستعم وقلو ودعينا نيدا ودسنا لكن problem وحكي بلعبنا سوديس من مركي سود وده محال كل شركين واسك تقانا ما مر عيال وحاجروا حتى والدك مرك وحبس جلين يجوين وقالت أرنت قالت وحاجروا محدان وحفنا إلما رسولك عليه الصلاة والسلام حديث وحجلوا لي كلكم خطاون وخير الخطائين التوابون ما شاء الله قف قستوا الدم بواجلك لا من أدم أنا ملاك مني لك وحوفي عن كل كسر النقض ما شاء الله إمامك وإني سبورت هلان إن قف ما كان كم متعنى رول موديل ونقطة أفضل سارة ولا أنا مساجد كون أراعه إنه تلفون هاي محمد إيوان ما تسرد مدكتي محمد ملابل وحجر إيفنت إن لقسوا إلي عيالك كله او good friends حافظه سوقي وبحي ان لا سو عليه مرك منتور كنك وحاس على برا مرك exact كنت قصصا مرك exact مرك لوجه الله انه عنقان وبدبادي ما دام ويلكي سو كلا واي عنقان لوجه الله دتك اني هذا منتورس اي ما بدنا وا ويديا انا وحان لي واي يو وانت ما اوربتا وحان فيريا معنا تايم انه هاي وحان فيرنا انه وجر حي قال يا رب حقوق بنكر اه بحاله هدي اللي نقف بين ادم ملوك ديل ديل كرو ميشن بدي عما قفدنا ربنا ان ان توسينو مودين كو قادني ام صاحب سبات سلاد هاد اللي يرد نو عانو كلا اوا كو جيران ان دليل دوك تكتب صوبو قت حبسي ان حبسي دم انا انا ميد كلو كو يال ولي جاجيرو او ايس سالينا ايسس كما لكن بقي اس ايس ليرا بس نو دليل كاس وا من 18 جير الى 22 جير سمعنا وكبوهان. دكما كلا وين؟ أولي شيء. أولي شيء هو ساوث إستيا. ولكن أنا حبسي دتك وين؟ ما كشغل لك ما مر وان تجا. لكن وكواركا دت سومالي وكحرن. وكواركا. لندن كلي هذا دور حبس كيال وحكيال بالمش وحكيال تيم سايد وحكيال وورسوورث وحكيال سكرابس وحكيال فلتم وحكيال بنتونفيل. أنا حبس. حبسي بدن. لكن أنا وحن قابل سنة كوب دلني يرد. بس دلني يرد وقعد دلني يرد. ولا توسكرا يا مك ايغان وبدن معنا دولتا دبات بدن قاتب لي كتاغنت دالينان مركي لا سو بخيو استيلايو ميدي اسكو دفناي وا ولا سوتا مك دي منترس لهلو عنو كستو حتى لقبت اولجي او دنا مخايل مد كلانكا الهو الما وها اركي مركي حبسكي مادان اسلام مركي دنا الدينت اي اسو جنجران رونت يكون شي يقول لي انا مدكن جيري لكن الكتاب سي صل سي وهو إيمانا ما شاء الله ها قارس سوما حتى وسنين تي وخميس لكن بروبلم هو حتى مركي للديو معناها ملة continuation ملة كل شيء اللو باين كل شيء اللو مركا إن هنقول جو سعر مدا ومعناه هو يري مساعد كتا مركي عيال كتاعن الماء وتقانا وبقايان مساعد كو أنك قفوري وحشونا ما كل حروة قف أو منتور أو يرادو محمد كان سوغل مسايد امامك برو انت مور سبورت سميه لكن دي والله كي شاء الله يحبس كل جرم تيدو وكا عرر ما الا ان لا داي سومااليدنا واه وبدنت هادر مرك بدنا واحد اركتو هاد غوب جوق سو نقطي ان دلينيره حبسك لا سو دي هادنا كو سو نقدين واجره سوما وقار كو سو نقدين واجره قار سكسسفول نقدين
oo meel kursiga oo shaqeeyo qaab kursiga aan arkay hata wa ka faadistay waajira alxamdulillah ka war marka hadda awayso xabsiga waa aragnay ku ku jiro kuwana barnaanka ku laanaayeen hadda usbuucyada ugu dambeeyay waxaan la soconaa daawadayaal in yaani central london meel camden town kentish town baa leeyahay camden town in yaani laba wiil saddex ku nafwaayda saddex wiil laba meel ay hal meel saddex mar wixii koray bilii korne koow laba saddex mid walis toriyeynaya walis midiyeynaya erayo hadda isticmaalaya waas oo ahaa yaani wrong place and wrong time yaani qoftiitii soo gashay goona walaa kadana dhalinyarada yaani sida tooska lugta ku leh baasha nacasta iyo dadka madmadow iyo dadka gadi waayinta yaani fiira gaar ah u yeeshaan ka war marka dhalinyaradan oo la baabbeenay Soomaali kaliina ma aha maleenaya jaliidaha oo wada leeyihiin arintaa ma war ma u haysaa qoladina een runtii macnaha dhalinyarada aniga waa wareystaa sax wax badan aan ka bartaa iyaga iyagaan weydiiyaa sax iyagaa macallimiin iyo sax marka su'aash kaliya aan weydiiyo waxay tahay maxaa jeclaaleed in lagu qabto saadan xabsi u iimaan marka ku sheegayaan sax ana marmar ciyaalka in la dhageysto ayaga xataa sax ilmaha in niyada loo dhiso ilmaha xataa macnaha marmar xagal jeeb in la siiyo macnaha challenge badan ciyaalka marka waxay u badiin school out drop adeen qadan school ka ka haraan ku school ka dhacaa marka waxa laga yaaba qolooyin inay gacanta ku dhigaan oo nacasta la baro marka waxaan aniga aan dhilay waalidinta qaastan aabayaasha wiilashooda inay la saaxiibaan markay soo gaaraan 13 jir 14 jir ina sida aniga marka aan yareen oo kale aan waxa xasuusta aabay Allah uu naxariisto markasta meel uu aadayo oo ama halaga waco aroos ama taa aba Soomaali joog laakiin London ma joogay waxaan ku leeyahay ina connection ka aan lahayn xariirka isgaarsiinta iyo hadalka iyo xariirta wada saaxiibaan aajin marka inta macna waxa arkaysa ilmihi guriga iska joogan marmar mala la hadlaayo wax isaga jiraan game la ka fiican cunuga marka usulkii maada inuu dhahay aabi waran maxaa challenge marmar hata in la wado central london la geeyo la soo casheeyo marka adiga iyo cunugaada ina saaxib naqatiin laakiin haddu cunuga adig ku arko laba si haddu ku arko dib waay oday oo useless ah waxba kal u yeel haddu ku arko dam ah waa dibkeeda leedahay iyo oday laga cabsanaayo oo wax loo sheegi karin oo adood oo dhaw cunuga aabeedan la hadlaa wax ma fahmayo way u qeylna amal maraban ilmaha waxay sugaan intay chance ka helayaan waata marka dhalinyarada hasta faraha ku maashi marka aad la sheekaysato yaad leedahay yacni yaa iskale ilmahaas inay dembiga galaan oo la soo xiro oo waxaas ku kacaan sababtiyaa markaad eegto xagga gurigana sabab bay ku lahaan kartaa sooba macnaha sababta hal qof keliya ma loo saari karo sax macnaha waa in la iskaashadaa macnaha familka waalidka door uu leeyahay ilmaha naftigooda door ay leeyihiin anaga naftigiisa because this is your life noloshaada waaye macnaha aabaha uu kusoo koriyay uu kusoo dhalay macnaha pressure kale hasii saaran masaajidka door uu leeyahay oo macnaha imaamyada naftigooda xiriirka iyo ciyaalka leeyihiin ilmaha macnaha marmar waxaa arkaysaa iska dhalinyaro waaye macnaha in loo dulqaato in masaajidka laga soo erin oo la dhihin adiga saana tahay ama timahada saan u samaysay ka bax iyo hadda way ka sii xumaanaysaa macnaha in lasoo qabto in la tuso jaceyl ilmaha qaarkooda jaceyl ma haystaan iyo in la siiyo kalsooni cunuga haddii la dhaho adiga wax ma kala ogeed uselessaad tahay wax maba ogeed hebela ka caqli badan iyo ilmahaas marka way aminayaan in la dhaho ilmaha in la baro nafigooda inay dacwada fidiyaan in la dhaho dhegeysa rasuulka cayisa salam wuxuu yihi balliqni walow aaya saaxiibka ma kala hadasha maanta diinta maanta macnaha masaajidka ma geysay cunuga responsibility ilmuhu waxaa arkay responsibility maba inay diinta ka saaran tahay maba ogo arrimaha ma kala sheekaysta adiga aanan kala sheekaystaa marka kuwo yani waxay ku leeyahay aabbahay kaba wax ma ii gadaayo hooyadii wax ma ii gadaayo cidii waalidiinta bay ma taqaan xoogaa macnaha horta dhaqaal kaliya maa aniga waxaa arkay qaar oo dhaqaalo fiican leh famil oo labadan ka yimaadeen oo haddana daroogada imaadeen marka magaan weydii waxay leeyihiin anaga aabbahay iyo hooyaday lacag wax walba ay sameynayeen laakiin aniga nacastaas aan rabaa inaan isticmaalo
الله سامين كلا لقوا يشو إلما كلا فكلا هلا بسكول كماش وقطر سن exactly. سكول إلما pressure الله ماش وقطر سن أفرت من جيل ملكو جارو سكول كاو عكر لي يعني قلنا ليه رأيك شكاي سي هو يسو سكول كاو عكر لي جروب سكو حكو حو exactly. بخل دقاني وكو ح فوتبول كجعليه كو exactly. كو حجعليه إني مال جيم كل عيارة مال exactly. جرب جرب عيارة كو حجعليه إني وريجان كو حجعليه ترق منو قال مركا هتو كواز قالوا وحال لارك مركا الماء عدودي والدين تودي أهل الدينة وهذا نتراك قال لارك ولدي لا لارك تقول والدي ذات تايم أنا عنق ودريم كرتا عنق دول عق هايستو مر كلوتو كوكتو هذه هذا أبتا ودريم كرتا ونو نشغيني العق تو كيما بدنا نحكي كنا صاحب كي جاسي إيو إيو هابينك صاحب كي على صوصي حنا إيو قصروا أنا إن لا السعودية أدريست عنق بفيري وحبوكا قاري كرا الا ادي شقه جرتا مكته وان عنق او غارا هير او اب كل تشكره وكل هذلك لكن دو حكا قرسنايو وهذا ما تشكره حتى قبل قبل برنامج جنا جاء برنامج كوير اس ان تي في وحمرتنا هو اويس بمرتنا هو اويس كلنا ودين لحريرني فودي حريريه يعني دون برنامج السوق قبل ثان ايميل كسا اوريدني اواسوغات هوم دوت كوم لسوقره ما نو قال هلكان قبل قبل برنامج ما حد كل تلت والدين والله وحن كل تلنا والدين سومالي لبا ارين مركور الموده هلا صاحبانو او قحلينا بريفنتيف بيشرمنت انترن كورتك تن كلامه ان قفكستو او سومالي بليز منتور كيماو تبارك ان قادو سي هل الى حبت بادي الى حبت بادي كره الى حبت بادي انت سوق بعديات وما سيكاس وحي اويس محمد محمد شاه وهل كان ما انت رنتي درس نغو سي انا اود سي ليكتشر جزاك الله كل خير سبحان الله هاي مارتي ودرسي وانا لتشيون هذا درس مركا رنتي مد سومااليد ان انا ود سي نو افي حبسك يعني هولها او كهايو مارتا حق الدين دقن كحريرينت الما تبر كان منتورين ليرادو او ددك لا تبريو ددكاس لو تبري حبسيده غوديده لو تبرسي الما دليرده حبسيده كسو بخاي او توسيان هدو مركا بلشيده كسو نقرين والدينت كرزو سي عادي اد بو ما سنت سي دد نو اول كانو مركا ورجيني برنامج كلينا سوينو يرو سافن طريقوين كويري برنامج الله سعود ان شاء الله الى ذلك كل خير فرصه مدو حاس كلا محمد عمر انجينير يوسف غربي أدي أدباء ماسني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يعني.